magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa si rasmi ah uga furmay shirka wadatashiga qaranka. Shirkani oo uu shirgudoominayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo 2 maalmood u socon doona madaxda qaranka ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee dalka, waxayna ku lafaguri doonaan arrimaha hortubinta u leh shacabka iyo dowladda, gaar ahaan sugidda ammaanka dalka, wax ka qabashada saameynta abaaraha dalka ka jira, iyo la dagaalanka argagixisada. Shirkani golaha wadatashiga qaranka Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hir Shabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, iyo madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdillaahi Dani oo isagu shirkaasi kaga qayb galay aaladda fogaanaraga ayaa lagu soo koobay war qoraal oo dowladda Soomaaliya ay ka soo saartay shirka wadatashiga qaranka oo maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda Soomaaliya. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada, iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Salaam aleykum. Salaam aleykum. Waxaanu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed, ha u ogolaanay internet daciifa waqtigeena fiican in kaga ciyaaro. Dalba internetka fiberka ah mid xawaare badan, isku halayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato. Hadal. Oo hadal, oo hadal, oo hadal, oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.